daawada si aad u hesho wararkeenna iyo muuqaalada aan soo gelinno, fadlan subscribe dheh, kadibna riic gambaleelka digniinta si aad ula socotid wax walba oo cusub oo soo dhaca. Mahadsanid. Haddaba sagaalka fiidnimo xilliga geeska Afrika waxaa la filayaa in si rasmiya loo baaso ciyaarta adag ee u dhexaysa waddamada Ingiriiska iyo weliba Kroatia. Haddaba labadan xul ayaa waxay kulmeen 7 jeer, wadaasi kulan ay kulmeenna 4 jeer waxaa badiyay xulka waddanka Ingiriiska, halka midna barbaro la galay 2 jeer oo kalena waxaa badiyay xulka waddanka Kroatia. Todobadaas ciyaar 6 ka mid ah waxaa la ciyaaray maalinta Arbacada. Haddaba xulka Ingiriiska iyo waliba Kroatia ciyaar rasmi ah ma aysan ciyaarin ama tartamada waaweyn marka laga soo tago ciyaartii gruubyada ahayd ee Koobka Europe sanadii 2004, markaas oo xulka Britain 4-2 ay ku dubteen Kroatiaanku. Xulka waddanka Kroatia ayaa haysta 8 xidig oo iyagu u dhaliyay goolal inta uu socdo tartanka Koobka Adduunka, waxaana ka horeeya xulka Belgiumka oo isagu 9 xidig sidaa u sameysay. Waddanka Ingiriiska ayaa semifinalka iska xaadiriyay markiisii 3-aad tan iyo mundiyaalkii dunida 1966, balse waxaa markii ugu horeysay u noqonaysaa tan iyo 1990-kii, markaas oo kaga guul daraystay xulkii waddankaasi Jarmalka Galbeed. Kroatia ayaa semifinalka waxay timid 3 jeer tan iyo 1998-dii, markaas oo iyadu ay ahayd markii ugu horeysay ay ka qayb gasho tartankan, waxaana ay ka badan tahay Argentina, Ingiriiska, Talyaaniga, Portugiiska, Spain iyo weliba kuwa kale. Xulka Ingiriisku uma aysan u suuragalin in 2 jeer uu isku xigta ay ka badiyaan 2 xul oo Yurub Koobka Adduunka tan iyo 1982, markaas oo ay ka guuleysteen xulka 3-da libaax waddamada Yugoslaviya iyo waliba Faransa. Xulka waddanka Kroatia ayaa semifinalka iska xaadiriyay markiisii 3-aad tan iyo mundiyaalkii dunida 1998-dii, marka waqtigaasi laga eegana waddamada ka badan waxaa ka mid ah Jarmalka oo 4 jeer, Faransa iyo waliba Holland. Ingiriiska ayaa isagoo rikoor cajiiba ka sameeyay koobka dunidaas, ilaa iyo xilligana waxa uu dhaliyay 11 gool, waxauna soo barbareeyay rikoorkiisii ugu fiicnaa ee ahaa goolalinta 11 gool ay ka dhaliyaan koobka adduunka, waana 1966-kii. Kroatia waxay 2 kulan ugu dambeysay kusoo baxaysa rigoorooyin, waxaana ay kaga soo baxday waddamada Ruushka iyo weliba Denmark, waxaana sidaasi sameeyay hore u sameeyay sanadihii 1990-kii Argentina iyo weliba Yugoslaviya iyo sidoo kale Talyaaniga.